siyaasiyiinasha Cabdullaahi Caray oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlaya magaalada Cerigaabo ayaa taageero mugu iyo miisaan leh u muujiyay Boqor Cismaan Buur Madow iyo Suldaan Siciid Yuusuf Tucaale oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Sidoo kalena wuxuu fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkayga Jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay mid aan taageero mugu iyo miisaan la muujinayno Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow iyo Suldaan Siciid Yuusuf Tucaale. labada madax dhaqameed ee madax dhaqameedka ka mid ah ee sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta naga mudan sida ay ka dhawaajiyeen baabeeshayada ka go'an arrintii xildhibaan Mustafa Adan ka hadlo. Mustafa waxaa xildhibaan xasaanad leh oo codka Muuse Biixi maanta ku fadhiya oo kale ku fadhiya cod shacab ku yimi. Xaaraan baa lagu kariyay meesha la dhahay Itoobiya. Xarig iyo qorshiyo waxba loo marin, Ilaahay baa kasoo badbaadiyay. Maantana xaaraan karaa loo karinayo wax la doonayo, waaran iyo wax loo jaro qabasho iyo xilli la doonaya. Taasina hadday dhacdo annaga waxa naga diyaara, sidii boqorka ayaga uu sheegay, Suudaanka ayaga guud sheegay, baa annaga naga go'an haddaan nahay dhalinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka. Sharci tolo waxa arkay niman lahaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow dalka ima karimaayo. Taa waxaan ka odhanayaa, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow waa Taryaani Roomo joogay intaa ku daa. Wasiir Maxamed, Wasiir Xasan Maxamed Cali waxa la yeeyay. Wasiir maanta ma ahayn in horta si uu Suudaanku sheegay de waxaad nin han madaxweyne loo in maanta ma ahayn madax dhaqameedkaaga lagu dhaaw jawaab. Maanta ma ahayn lagu dhaaw madax dhaqameedkaaga in wasiir u jawaab. Taana taas uma kale intii boqorku sheegay baa anaga naga go'an, taas anaga diyaara. Muuse Biixi anigu horta laba waan keegnay markii aan talada dalka saarnay inuu noo abaal gudo, inuu naga abaal ka dhacayna waan keegnay. Laakiin anagu colaad kamaana neegin, colaad buu Muuse u diyaar garow, Muuse colaadaad u diyaar garowdaba anagana naga go'an oo naga diyaara. Intaasan maanta kusoo gabagabeynaya. Niman badan waxaa jira maanta heego heego niman la dhalada dalka ka shaqeeya ay dhiigo cagaha u geliyeen. Maanta rag badan baa lagu ordaya Suldaan Siciid Yuusuf Tucaale iyo Boqor Buur Madow jawaabo, kuwaasna way soo socdaane, kuwaana la socda.